fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu doodada ka yeesheen xaaladda guud ee dalka iyagoo si gaar ah u dul istaagay colaadda muddooyinkii u dambeeyay ka socotay gobollada bariga iyo tan ka soo cusboonaatay gobollada galbeedka. Waa kuwan xildhibaanada uu ka doodayay arrimahaasi. oo aanay ugu tilgelinay inay magaranaysay wax ka qabato dee waa iska shibiray oo heesaba u egtahay waa hal bacaad lagu lisay haddaynu hadalayo haddii kaleba mar haddaan laga dhegaysanayn xildhibaanada waddankeena ay dadku soo doortay inahan maxaa ku raaday waxyaalihii aan ka hadlayno hadda waxba laga qabanayn ee xukuumaddu iyadaa meesha say dadku ka yeelaysay inaguna dad iska goli faarax kordhin jirabad magaysaadeen garan maayay dee aan wax ka qabannooba boqol jeerood baan lihi war heedhe sidan si maa haddaan golaan nahay go'aamada halkaa ka soo baxa ha lagu dhaqmo xukuumadda ha loo gudbiyo amar ha la siiyo dilin dhadhaarka saddexaad baynu nahay oo waddanka maganaasaa maamulkiisa iyo sharcigiisa iyo arrimihiisaba haddii inta iska indha tirnana dee waxaa noqonaysaa un dusheennu baa dee lagu soconayaa waxbaba ma jiraan nabadgelyada iyo amnigu waa kala duwan amniga gobollada inta aynu ka war hayno mid walba ciidanna waa loo diray duljoogisna waa lagu hayaa oo haddaan maanta la dul joogin masalan gobollada bariga eriyada ugu hot spotka taagani waa ceelif weyn ciidan xoog leh qof waliba uu ka warraya haddaan ciidankaasi dul fadhiyin sidan may ahaatay marka xukuumadda waan ku hambalyeynayaa kaalinta ay ka qaadatay nabadaynta oo ay u sii dheertahay shirarkii aynu dee dhammaantayn arkaynay ee ay u wada yeelaysay dadkii ningarboodkii marka laakiin qodobka maqani waa laba kaalmood haddaba la eega maaha inaynu ka galgalanno waajibaadkiina midii waa tii shacabka odayaashii iyo ningarboodkii dadka deegaankaa degan maaha dadka kale u gurmanaya ilaa awdal baa looga gurmanayay in la demiyo masalan colaada ka taagnay ceelif weyn laakiin dadkii deegaanka waa inay ka muuqataa anigu tv-yadan ka daawanayay dhowr habeen qaabkay u hadlayaan eeg qof kule mindi baan ismarinaya waana isdhaawacaya intaad la galgalan kartaa waa yarta dadka waxaa loo baahanyahay iyaga laftigoodu inay aragtidan ku saabsan ee aynu wadno ee aynu la jecelnahay golaheennuna la jecel yahay inayna la qaato oo ay ka shaqeeyaan shacabkii deegaanka hadday xukuumaddu kii u dirto un dabka sida loo huriyo garanaya sida loo baktiyaba inaan garanayn dee horta dhibteeday leedahay dad baa abaar baa ka dhacday waan ogeyn ummadna baa ku dhimatay xoolahoogii iyo beerahoogii baa ku baabaay markay meel yaroo naqan qodqoda yidhaahdeena qoteen ayaa la leeyahay inta lix tignikaa la geeyay ama toban tignikaa oona qof qori haystaa una ku jirin beerahoogiiyo waxoogina baabaynaya dadkiina isku diraya hadday dhibi dhacdan iyagii qoryahan anigu garan maayo xukuumaddu dee waxay ujeediyo waxay ujeedo kaleeday waa kolayto waa balaan qorshaysan oo talagala oo kolaytaa ujeedo laakiin anugu waxaan lahay war ilaahay horta sharkeega inaga dugo dadkaana baaqa waxaan u dirayaa war xukuumadaad isku hadlaysaan ma jirtee waar inagu isku taga waa reeshiiya war wallaahi daba inagu sida mooyaane wanaag ka soo jeedaa ma jiro wanaag ka soo jeeraa ma jiro waad arkaysaa nin baa tegaya wuxuu leeyahay oo halkaa boqolo kontoma ku dhashay ma qof baad u ooyaysaa yacni waa mushkilo waa nin dhanoo mas-uuloo la diray haddana kii baa lagu celinayaa weliba meesha oo haddana halkii kalena loola diraya ummaddii oo dhan ka qeliyay sashiicu ka qeliye ummaddiiba fooda isku geliyay halkuu wax ka soo qaboojin lahaa war madaxa weyne war ummadda reygooba dhegayso war ummadda utu war ummaddani dadka kala gaar oo dadkan maalin walba dhimanaya ama bari ha noqoto ceelafweyn ha noqoto ama galbeed ha noqote qoryaha la isugu dhiibayo madaxa weyne ee dadka wax ka qabo xildhibaan waxa weeyaan anugu waxaan lahay madaxweyne ummaddani
أحمد محمود دول تلفزيون كسان هرقيسة.